magaalada jariirood kale leeyahay waxaa bilaabay oo bilowgeeda hore asaas ku ahaa ilaahay uga dhigay oo gacantiisa ku bilaabay reberu ninka xuseen macalin ahaa bilaabay magaalada waxaa ka muuqda dad iskuul yahay hadduu masjid yahay hadday biyo ahayd bilowgii magaalada waxaa iska dhahay reberu waxaa budbuday oo dambeeyey inaba raducaali wax magaalada musbaar ku darsaday anaga maan arkin horta saasaa magaalada magaaladiina u tahay ku soo dhawaada gacmo furu ku soo dhawaada niyo furu ku soo dhawaada waxaan u sheegi reer jariirood haddaan nahay reer jariirood maanta ninka noo imaada ina barrow eh talemugya iyo baahara markaa badiirada hayeen badkooa waxa kudhex u jirin ma ahayn mase ma ahayn markaa badiirahay low maanta aanan wax garanay gabay aadha waan geeraan lahay galabta waxbaa iga bixi lahay ilaa goray baan ahay gabay ma garanay ani ma maqasheen marka magaaladan kala muga iyo baahalo markii badiiradan reeberu hayeen baha niman ma jirin heesi ma jirin badkoa waxa lagu dhexu jiray si wax u dhece ani ma sheeki ma adduunka zamankaa la joogaa ma zamankaa isbedel ma si kale wax isku bedel allahu aclam ma sheegi kartaa mana rabi qof bini aadan eh oo walaal oo muslim ah inaan wax ka sheegana ma ribaani waxaan ka sheegahayaa wixii nimankan jiraydoo diirada igahayeen aan u barana ba wax ka sheegahayaa haddana ilaahay waxaan ka baryay bandiiradii waa la noo soo celiyo muhiima u hogaaminayo ree jariiro dhammaan raggii bilcaan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat mar labaad magacayga waxaa la yidhaha faarax shaalaade waxaan ka mid ahay odayaasha jariirood meeshaan waxaa u soo istaagay inaan ku hadlo af jariirood ay leedahay uma soo istaagin af qoos uu leeyahy inaan ku hadlo meeshaan waa degmo la wada degan yahay dadkii waa isku dan wuu isku kurxiran yahay marka waxaa keliya u baahanaa inaan ka hadlo wacyar oo bulshadii maaragtay baahideeda ay wada qabto washimaaldeeqo midda ugu horreysa waxaan ku leeyahay gurigan waa gurigiinnii waa gurigaadii waxaan fadhiya waa tolkaadii intana arkayso dhan maaragtay soo dhowow gacmo furan weji furan qalbi furan ku soo dhowo midda ugu horreysa tan labayso waxaan kuu sheegi meeshan sidii walaalkay iga horreey uguu sheegay geedka wuxuu ka baxaa xidid xididkaa markuu baxo oo biyo la waraabiyo yuu baxaa oo laama bixiyaa oo hooskiis la harsadaa abuurkan jariirood waxaa asaasay walaalkaa innaga xuseen macalin maxamed saddex calaama oo sabab u noqdeen inaan meeshaan aan degno ayuu noo suubi awalan biyuu noo keenay
labo masjidkaas weyniga badan buu noo dhisay oo asacad la dhaho inkastoo hadda dayactir uu baahan yahay. Midda saddexaad iskuulkaas asaga noo bilaabay xididkaas markuu noo sameeyey ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurageliyey inaan degno. Alxamdu lilaah, ilaahay baa nabad nagu siiyey, waa ku faa'iiday, waxbaro badan baa ka helnay, ilmahana waxbarashay aadeen, secondary-ga qaarkood soo bogeen, waa soo gadoomeen, laakiin weli waxbaa naga halaabsan, weli waxbaa noo dhiman. Suu walaalkay uu kuu sheegay annaga afar maada oo bulshada nolosha lafdhabarteeda ah yaan ka liidan horta. Midda ugu koowaad tacliin waa ka liidanna, maxaa yeele meeshan iskuulaa ku yaalla macalimiinta dowladda qiyaas ee ugu talagashay waa ilaa class 8. County government ee usoo gashay wax baby class 10 shaqo kuleedaa nala leh, weligaa innaga maana arkin, class 8 dhisteena maana arkin. Hadday ka tigi wayse macalinka waa beri ninkii horreeyey intuu noo qoro hadda wax noo dhidhiga waa ka la ciibsan nambarkaas. Biyaha bool baa meesha nooga qoday, cid ugu kontarooli ma laho, laakiin cillad badan ha jirin. Beebku waa naga jajaban, waa naga duqoobin, injini naftiis dayactir ugu baahan yahay, shidaalka si walaalkan kuu sheegay u baahan nahay, weliba shidaalka ma in nalaga bedelo systemkaas oo nalooga dhigo solar system ayaan jecel lahay. Tan kale waa caafimaadka, isbitaal baa naloo dhisay. Isbitaalkii naloo dhisay waa 6 qol oo isku dhex dhisan, waxaan malayni say county oo usoo gashay uu dhisan yahay 5 sano uu dhisan yahay, wax lagu hayana malo kibilaay iyo dameer bas. Bulshadan intaan leeg ilaa 500 qoys 600 qoys yaayaa degan meeshan. Ilmaha anaga waxaa loo qaadaa booralkii, haddaan suufi xanji isku xirnay, haddaan walba hoos tagnay, wax saanoo soo fiiri waa weyn. Waxaan u baahannahay caafimaadkan hadhow naf maarata ay garab naga siiso. Tan u dambayso waa beera, beerahan dhulkaan ku leena, dhulkan odil waa beera, beerahan dhulkaan lagu leeyahay dhibaa dad ku qabtaan. Beerahan waxaa dhacdaa roob hadduu imaado beer ma tabcan anaga, biyaana lagu soo sii daayaa meele ka imaadaan ma naqaano. Jidadka odil waa xirmayan, beerihii jidad ma qabaan, dadka tawar fiican ma hayaan. Ola count government la dhahaa waxaa la yidhi beerahan iyo waxa nidaamkaas ayaa ku shaqala. Waxaan dareemaynaa inay gaari mukoono keeneen ma jiro, gaari mukoono qaayad bal qashin iskaga qaada cid ay dhahaan ma jiro. Marka dhibaatooyinkan fara badan ay jiraan. soo dhawaada gacmo furan iyo wadajir iyo walaalnimo kusoo dhawaada. Waxaan leenahay annaga waxaan nahay anu waxaa liidhaha gacawa Cali Warsame majareero tundaran degane. Waxaa jirta annaga dadka bilcaan baan nahay hooyooyinka dumarka, markaan nahay intan wiil ahoo taagan waxaa dhalay habar ma iska dhalane. Waxaa jirta hooyooyinka inaan hadda dan weyn laga sii qabin, hooyooyinka dan weyn lagama sii qabo, wax ku soo leexanaya maxaa tahay lismaxbahaya ma jirto. Intan meesha tuuran rag kali ma tuurno, dumarka wuu tuuran, gabdhaha iyo hooyooyinku kul waan tuuranna. Waxaa jirta hal nin ruux ah oo lagu soo laamaya ma jirto. Maalin kastana walaalahayna unbaa u socotuna oo u heeganna. Maxaa ugu heeganahay inay wiilashana layihiin oon dhallay oona nala dhasheen. Waxaa ugu socabtudayna waa intaa. Maxaa jirtaa maalin kasta markaa meeshan taaganahay iskama taagnaado, haadayda markay maaray cuntada ay arkayso way soo degtaa, ilaa mar hadday wax ka wayso way ka buubtaa. Maxaa yeele annaga ma buubno, waa un taagan, maxaa u taagan, kii taaganba inaa dhallay kankalen inuu nala dhashay. Waa hooyooyinka oo way xanuunsanayiin, nin walba calooshi a ka soo baxdeen baa xanuunjin, laakiin ragga haddaa tihiin hooyooyinka inama xanuunjinayin. Nin walba markuu wax doono wuu iska imaane, markuu wax helana dhan nagamalo wuu iska dhaafi. Waxaan u baahan nahay walaalahayno wiilashanadow
إن أتقبلها يهوي إنك تبلو صافيريا إن يسكنك هذا ما يهوي وين تبلو صافيريا إنك تقطع وباهنا إسبالك إسقولك ونقل عصي وباهنا هاي وإلمهنا دي عند الله يبقى كتيرة باري وين عصيهن وباهنا هاي زريانك وباهنا بيها وانا وقاصر فما أدري وربيها وقاصر قبل بيكوس ما يهين وبجر إيران نجس هذا مدبو وركنت فدنا يا كراني كحك ولا فدية جانك أجانك قبل وقفية كنت هلا أنا ليس جرا أنا ليس جرا واقع على ولا لا واقع ما يسقف سنا قربها ليس كل ريا لكن مركز ولا توقف مركز على جاس هلو كورة كل كأليان صوبني وبايني كرا ini niskata kakin, bantuin nukulu soal lama sama hanu setina, oya tinggal jangka jidus sama hanu setina, welas tinggal jangka kufaiso sama hanu setina, gabdihin nama alwalmu dan sama hajir kira gari keberberan sama hanu setina mahaay nagana dorana ilu kudemari barfiri, marka ilu dorro into firi waha gari, raki ya berantu usko firi ya beri ya balak laka balak ya, laka aka balak, berantu balak وحسم الله بحنا وحال الربا اللي تصور نغضو وقبلهم يهويوين قال جماعة ايجيس كياربكو مراي اكب علينا اللوغ باهن مجتمع مجد اغو صدو جرابة ديان كاي انيو اكو هالله يعود كيوز جراد جراد تباتده تالو كله والغان وحتى إلا يهبوا بهم معها أنا كوي الله يا رأينا بشو كوي الله يا رأينا متي الله وينا كاظو ميجا ميجا كوات جرود يوسعو نانو مدشان سنة دولة دائد سنة أنا جرود يوسع أهان مان تواحن كسيني كرم مالها أنا أدا يوث أهان محلش قينا ماموينكا ماموينكا لش قينا هوين يمالين هدتا ماموينكا لجرنا دوق لما جرنا مشيما محكوشي ورا جرود جلو دوام محقوبان ماموين أتسيقو دوام مغليسي إنا تهجلسالو باينجا السلام عليكم رأي جرغوت وأنا سنتين سيرة مرتين جارس نيجا إماتة أتقصد دويسين وأنا سنتين تاس وما هذا نيجي علم مدى لوات لما يهو أنا كنت وحنا ودنا حدان هاي عوار أنا عوار آخر قاسم بنا محمود عمر سالنا وليدا نكاسة ولا ما أنت قلتنا أنصر الله عنه كرسي سين عن كنا نوقف تلجرنا وحان كانوا يدين شيء نبكن أشياء نسين كابتن يجري سوي نو بان ولا سوي لما ده تقول ده ولين نحير من هب كابتن يجري سوي نو بس نبكن لو سوي شيء غاي حتى يمكن بعد نقول أهم بايرنا قلنا عمل بان نقول لك يرنا قلنا هذا واحد يدين شيء غاي لما يهو أنا يوم حاربنا واحد جاد اسم الدشوا أم بان هلي أم بعد كله أغاني ولا شيء هذا متك في عن يمتك هون كم بواويل كان نجا لكن هو ما ده أنا أنت سويل بعد لك هو دور سكالين ما عندي ويل كا أنا ما دلين مديكن مركب حاوة أنا واحد يدي شيء داد مسلم بعدنا داد ورالة بعدنا بدينا والسكوب بهينا أنا يا واحد إلى تاي هدي أنا هاي أو تلمجها ماشين جوا أنا أنا كن كاسان ودنا نكا إن أنا لقديم برا رجل رود نكا ما نلقاتين نكا جارس بان نكا كنوي وهاي نكا كن إلى جارس وين وبان ودنا والله سوقات إني أنا ما قالتين سنت سنة رجل رود السلام عليكم هذه أتباع ما سنتين سيف عم بنوسو دويسين dibaatadana waqti badan baan ee badan ka dhigaysanay
إلهي هو تحنا قبل سنة شدة لا جرتوا أبارك الله سومري خضر بالله سومري أم بالله سومري إلهي رسولو أولا قوحان أرقنا با على عالكن هذا هذا هيسيم نوشي هيسيم بان يانكولا قولنا يوحكا سيحن إلهي بان رجين نكا عاوضنا إنو نن ترتير حمان تاسودون إنو نقضو أمين أمين أريو حالي رسولو دقالي ee bara bara waana baasha korowel yiraahan aan yaakiye maalay odayga hadda aan daryeel kala nahay adeerkiisa aanan markoo hore aan u keenay cawda hadana aniga aqal qaliyay inaan ku noqon karin oo aan bedelo nacuma qabno waa wiilkiini ka wado kala weeyo laakiin shaqada dadka ka warantaa shaqada aan lagu diibay ya dadka ku warramay wiilashiina waxaad ku kala ogaanaysiin kan hadda ku jira wuxuu u suubiyay iyo shaqadiisa sida ay ahayd iyo kan fiican ee aawadana markuu soo galo hadii Ilaahay yiraa insha Allah rajo weyn baan qabnaa wuxuu u qabtaa ku kala baran doontiin insha Allah assalaamu alaykum jariirood assalaamu alaykum mid soo hore horta aad iyo aad u mahadsan tiin soo dhaweyska quraxda badan aan soo dhaweysay maanta aad baan ugu faraxsanahay waxa meesha oo hore aan saaka ka bilaawnay waana ku mahadsan tiin safar dheerna waan qabnaa quraxdana way soo kululaatay ma rabi inaan is dana badan waa iska leeyahay nin walbo hadalka waa nin soo gaabin jariirood sanadkii 2017 ki asan tan aan soo dhaafnay dawlad baan soo dhisanay soo saameen waxaana aaminsan yahay meeshan jariirood boqolkiiba boqol dawladda hadda dhisan bay suurada u soo riday soo saameen mid amar kuma jiraa maalin maxay rawaan aragnay sidii furada loo riday boqolkiiba boqol ee jariirood waxay u soo rideen dawladdan maanta dhisan waxaana si darro ah maantana inaan baahidii beriga hore la sheegay inaan wali dur taagan baahida ayadeed beri hore la sheegi jiray inay hadaba nahayso jariirada maanta gaaris inta meel waa cid boodkeedo ay boodki gaaris waay inay baahi badan si sheegata ma aheen dawladdi aan soo dhisnay way baajimisay way naqabtay marka waxaa loo baahanyay inay dawladda ayada in la bedelo waana wax sharciga fursad nagu siiyay inaan dawladda 5 sano la soo doorto in hadana tu kala dooran karno fursad sharci noo siiyay waay dadku waxa loo doortaa madaxda waxa loo doortaa madaxda waxa loo doortaa inay bulshada u adeegto ninka adi oga yeeratay Nairobi mise Garis ma jiro wiil qoyska socdaan baan niimaada aanan maanta masuuliyadda qaadi rabaa soo saameen nin ay ninka oga yeeratay ma jiro Nairobi soo ayga niimay maansaa dana ku maanne marka haduu masuuliyaddii uu yiri waan nin sameyn iyo baahidaas aan naga bixin haduu bixin waayay hadii inuu iska socdo ayaa ku fiican soo saamaha meeshan ma aha nin inuu mushaar ka qaato waxaan ka hadlayna waa dawlad ninka gabanaaga la dhaho oo dawladda maanta gaaris u weyn ninka uma baahno maanta duur rabo inuu jariirood imaado wax asaga qarash oo dhaqaale ka gali ma jirto wuxuu baahan yahay inuu dhaho maxaan u socdaa jariirood gaarisna waa tan asaga wuxuu baahan yahay inuu dhaho jariirood maanta kale inta kale baa laga rabaa meeshan intuu iyo hadalku la iman kale in baa raa inuu diyaarso kaasaa dhacay meesha dawlad naga ma jirto madax naga ma jirto maxaan madax noo ah dad aan ka warhaynin bulshadii iyo dadka soo doortay aan ka warhaynin aan ogeyn baahi inay meeshan jirto aan ogeyn ilmihi inay bazar u baahan yihiin aan ogeyn maamooyinka maalin walba inay wabiga u arooraan oo dameero dhaansadaan garan jan ay garan gariyaan oo jidka soo gudbaan gabdhii lagu gaari ku dhici qatar ay ku sugan yihiin aan ka warhaynin aan ka warhayn maanta jariirood maxaa tiraahayn hospital ba inta lagu dhisay aan ka warhaynin inuu hospitalka hadda dhaqtar joogin daawo aan yaaynin ma ka warhayaan maxay ka warhaynin in dhalintii maanta iskuulka inta ka akhrisatay oo bogtay oo jaamacad laga bisoo bixiyay waalidkooda dadaaleen ay soo bixiyeen iskuul fiis ka baxsadeen shaqo la'aan inay yihiin kama warhayso dawladda kama warhayso mas-uuliyaddaana ayay saaran yihiin mas-uuliyadda shaqo abuurka dhalinta dawladda iyo gabanaga ay mas-uuliyadda saarantay
asagana yiri ana baahi bixin arintaas asaga yiri ana hospital dhisi asaga yiri ina waxa soo dhala keenin marka dawladdi aan soo dhisna way fashilmatay wax nagaga dambeeyay ma jiro madaxna og bale marka waxa laazim oo anagana waajib nasaaran ina madaxda bedelno horta madaxdan wax cirka laga soo diray ma aha waa wiilashii ninka aad dhasheen kiin gabo ina tirayeen xoolo nooma raaci kartida waxa kuuma dhiiban karna raali ahow soo saa maaha waa inta un warwalaala waan ku soo dhisnay way ku suurtageli weyse duqeyda ka imaanayin gaaris oo hadda markii horena shantii sana aan soo dhaafnana ninka afkiisa waan garan lacni haddana soo wadaan oola afkiisa hadda fahmi ma afkooda la fahmi mise isaga afkiisay fahmin sawegt ma afkooda la fahmi mise ayuka afki kale fahmin say ku fahmin marka nimankaasay duqeyda ninka kale keeni doonto oole maanta anaga kana isku soo afgaranay afkooda la fahmay afkiisa may fahmin wali saano ahta afkiisa lama fahmin